gariiqan cabdiraxmaan ubaxle marka hore ku soo dhowow telefishin korial t v waan dhowahay weriye siciid agjar aad iyo aad baad umahadsantahay adiga iyo dhammaan howlwadeennada wariyeyaasha iyo madaxda horyaal t v aad baan idiin salaamayaa meel aad joogtaanba cabdiraxmaan maxaa sababay inuu xidhmo codsigii fursadda lagu siiyey shacabka somalilan ee baarlamanka u k kaga doodi lahaa aqoonsiga somalilan siciidow betishankani wuxuu ahaa mid janis runtii aad iyo aad somalilan uga faa'iido ugu ahaa korkana soo bilaabmay runtii halkan ingiriiska islamarkaana aanu xilligii dhaqdhaqaaqyadii dooda baarlamanku ay jirtay aanu bilownay in betishan la sameeyo si waddankani britain loo tuso ilaa heerka aynu ku doonayno aqoonsiga somalilan betishankaasi waa bilaabmay wuxuuna ahaa runtii mid maaragtay waddankani ingiriiska ka bilaabmay 10,000 baa markii hore aanu maxaa la yidhaahdaa haddaad gaadhsiiso waddankan ingiriiska 10,000 petishanka aad gaadhsiiso at least jawaabbaad helaysaa markaa nasiib wanaag 10,000 aad baan uga shaqaynay waa laga shaqeeyey xaqiiqatan waqti fara badan iyo maxaa la effort fara badan iyo abaabul fara badan waan gelinay si gaara anugu aad iyo aad baan ugaga shaqeeyay arrinkaa hadday wacyigelin tahay iyo haddii ay dadka aan dhiirigeliyaba tahay waxaan isleeyahay ilaa 2,000 oo qof markay ugu yaraato petishankaasi inay sameeyaan anigu midaan guriga ku garaaco iyo midaan u diro iyo mid aan maxaa la yidhaha halkiisa ugu tagaboo idhaa la buuxiyaba waan sameeyey marka alxamdulilah waa annagii markii hore 10,000 gaadhsiinay markii 10,000 aanu gaadhsiinay siciido waa laga soo jawaabay waxaa la yidhi dowladan ingiriisku waxay yidhahdeen markaa weli waxaanu mowqifka somalilan kala mid nahay bulshada caalamka balse petishankan haddii aad 100,000 gaadhsiisaan wuxuu muftaax u noqon karaa in mar kale dood rasmiya oo baarlamanka ingiriisku u dhan yahay ma garanaysaa laysugu yimaado kaa ayaanu xoogga saarnay 100,000 baanu markaa sidii lagu heli lahaa dee dowladda somalilanna kala soo xidhiirnay ogeysiinay meel walba gelinay si walba uga hadalay war 100,000 maanta hala gaadhsiiyo markaa horta petishanku markii 100,000 uu gaari waayey waqtigiina ka dhacay ayuu sidaa ku xidhmay waxaa jira in xukuumadda madaxweyne biixi aad eedeyn u jeedisay oo aad sheegtay in waajibaadkeeda ay gudan kari weyday muxuu yahay waajibka aad doonaysa inay gudato ee gudan kari weyday waa runtaas ciidow waa xukuumadda somalilan waan ku eedeeyey ayaantii petishankan xidhmay sababta aan ugu eedeeyeyna waxay ahayd way ka gaabisay in ay petishankan wax ka qabato oo ay maaragtay sida ay tahay serious uga noqoto siciidow halkan waxaa ku yaala jumhuuriyadda somalilan runtii xafiis somalilan mission ah baa london ka shaqeeya xafiiskaasi runt wuxuu heli kari lahaa haddii xukuumadduna gacan ka siiso waqtina la siiyo in la sameeyo abaabul ah guddiyo guri kasta oo qof somalilandari uu ku jiro in lagu garaaco oo maaragtay jaaliyadaha lala kaashado oo jaaliyadaha la yidhaahdo gobollada dalka jaaliyad walba la abaabulo oo la yidhahdo idinku maaragtay dee dadkiina inta aad gacanta ku haysaan ama inta aad garanaysaan ama intaad ka gaari karaysaan hawshaasi petishanka ha saxeexaan kaalinta ay xukuumadda ku lahayd ee wasaaradda arrimaha dibadda ku lahayd ee ay gabtay ee ay dhayalsatay ee ay waxba ka qaban weyday horta waa kaalinta aan aad iyo aadka uga xumaaday ee weliba habka ugu fudud ee waxaan guu laga gaari karo aanu in badan wacyigelin ka samaynay in badan aan ka hadlay in badan aan fariimo ka diray aniga iyo dira kaloo fara badan oo runtii arrinka seriouska ahaaba balse dadkii ay shaqadu u taallay baan haba yaraatee waxay ka qabteen iyo tallaabo ay ka qaadeen midna aanay jirin xukuumaddii wasaaradda arrimaha dibadda u qaabilsanayd dhaqaala ictiraafka haysay ee dhaqaalaha malaayiinka ah dollar ee somalilan loo hayo miisaaniyadda ee bajetka ah ee ugu jirta wasaaradda arrimaha dibadda u haysa tallaabo ay ka qaaday arrinkan ma jirto sidoo kale garyaqan waxaa jirtay in aad eeda u jeedisay wasaaradaha arrimaha dibadda iyo warfaafinta maxaad qoonsatay aad ku eedeensaa wasaaradahaasi ee aad baarlamanka ugu baaqaysay inay hor yimaadaan oo shaqo ay ka qabsadaan waa runtaa golaha wakiilada waxaan u soo jeediyay inay labada wasaaradood kala xisaabtamaan miisaaniyaddii loogu talagalay ummaddan in loogu shaqeeyo bal waxa ay ku qabtaan especially maalmaha loo baahan yahay ee dhabta ah haddii aan waxba lagu qabanayn oo aan dhaqaalihii ictiraafraayinta maalmahaasoo kale waxba lagu qabanayn
وأن وساردي ورفافينتو أيوة وعيقلينتو أنا وح وعيقلين أمضي السنة ساتلين وربنا قالها وحكو قفتان دي وحلا جوي دي وحلا جل حساب تمام أيان إذا نوصل تجدي أن كلها وكيلة إلا يجا أمضي كوكيله أيان نوصل تجدي أن كل كلها وكيلة لو بل كلا حساب تمام وساردها هني وح أمضى وقفتان عادي قاعدين لها الله يا وبحلو وحات كم إذا هيتكادرين تحس بيجا ولم يلا بعسنت هاي سياسة حكومة كل مية كتمد مسحة دوات كدايرين إيسا وسيدي هرمتيد سيدو سؤالشا حزبي وكلبية واعتني كادريت حزبي وكلبية كبيت هاي وارتها وان رتي حزبي وكلبية تعب فربضان اي وقت فربضان بوان قليي سياسة دي السنة آدي آدان ورد حسنة وان اندفاع وان اندفاع اتري لكن مكا وكسو تاقان هاي سببات شراء اوغود وحان ان بدن اسكود دي انان مبدأ حزبي ايبيو inaan xisbiga maxa la yiraahdaa sida uu yahay uga shaqeysiyo in xisbinimadu wax jiro oo maxa la yiraahdaa siyaasada marba wixii qalloocdana dib loo toosin karo een wixii een horumar iyo dalka dantiisa aan laga wada shaqeeyo xisbigu uu noqdo mid jeen de ku jihaysan horumar wax wada qabsi iyo de maxa la yiraahdaa een qadiyada Soomaaliland ka mid dhalinteeda laakiin marka een aad ee taladiina waxba laga soo qaadi waayo in maanan talineen maanan qeylineen hadaan arki lahayn in si wanaagsan wax u socdaan laakiin marka lagu mashquulo uun in dakhliga soo baxana ee dalka ka soo baxana lagu tagrifalo maalinta uu u baahan yahay halkiisa in la geliyana aan wax laga qabanaynin in xisbigiina uu noqdo xisbi taladii iyo tusaalihii iyo tii wixii qaranka u danahay aanu islahayn waa u dan aan haba yaraatay cid eenen halkeeda ka qaadisa jirin de isagana wad ka niyad jabaysa waxa sanaysa mala danba uma aha looyaradi South Sudan ictiraafka u soo helay baan soo helay oo aan keenay oo aan xukuumadii hore kulmiyeena soo hoos siilayna soo hor dhigay xukuumadan aan soo hor dhigay oo walaahay wasiir Hassan Gaafaadi maanu soo diray kula soo hadalsiinaya in wada hadal kasto Soomaaliland iyo Soomaaliya ay wada galayso in imhalil ay diyaar oo inagala qayb galan bay diyaar u yihiin inay ilaala soo dhiciyaan bay diyaar u yihiin tiicid allahali cid ka maxalay ilaada agaasimada madaxtooyada maxamed cali bilaan u sheegay warbal int isgaarsiiyo oo waxa samaysan maxalay ilaada deeb wixii Soomaaliland oo anaguna inta waa raadinaynaa xoolana kuma rabno xilla kuma rabne warbal ku in xilalka u hayo xil iska saar waanu ka karilana marka Soomaalinimada lafteeda oo waswaasna laga geliyay iska daa xisbiga kulliyo kullibana dii ragga marka halka ay arrinku soo gaaro ee aragto wixii aad u ordaysay aad waqtigaaga iyo lacagtaada ba gelinaysay intii qaranka lacagtii qaranka la gelin la yahay de soona anagu nagu si xeeqna garan ma maayo ugu dambeyn wax la waxan ku waydiin lahaa hadii maanta lagu yiraahdo xisbiga kulmiye ee hadda aad ka dayrinayso rajadana quustu ay ka muuqato gudoomiye ayaa qof looga dhigay saddexda nin ee hadda ugu cadcad ee xisbigaasi ku loolamaya ee Xaashi Kaahin iyo Gaafaadi mid maanta Cumaamad yaad waa maday lahayd mise adiga way soo oran lahaa waad maanta tahay Siciidow saddexda erin mas'uul ee aad sheegtay ee aad tiri maanta hadday soo gaadho xisbiga kulmiye keebaad ereen u doori lahayd Maxamed Kaahin Xasan Gaafaadi iyo Maxamuud Xaashi walaay saddexda ninba waa saddex nin oo aniga igu qaaliya oo aan asxaabnahay marka aniga Cabdiraxmaan ahaan totally waxa iga soo dhamaatay hebel maxaa la yiraahdaa baa wax doonaya ee wax la raadi hadday ka fursan weydo gudoomiyenimada xisbiga anaaba doonayo isku wada haddii kale cid dambe aan waqti siinayo oo aan waqti gelinayo aan waqti iskaga luminaya ma jirto intii hore ee aan waqtiga gelinayna waanu ku khasaarnay in dambo aan waqti iska gelinayna kulli aan waan iska gelinayaana ma jirto waayo dadka waxaan waqtiga u geliya mala qofkaasi Soomaaliland buu danu yahay marka mar hadaan arkiba waayo cid Soomaaliland lafteeda ba danu ah Soomaalilandnimadan bay isleeyahay saad uga tashan lahayd falowgeeda qaba malaa iska daa inaan cid dambe oo maxaa la yiraahdaa aan dhiso oo waqti iska geliye taana inta sagaga jawaabi saddexdan nin waa saaxiibaday waxay doonayaan ay umada ka doonayaan in kii Allah u qoray Ilaahay haw saxiro haw saaro laakiin anigu maanta nin dambo aan waqti gelinayo dhisay oo aan garab taaganay oo aan waqti iskaga khasaarinayo ma jirto
markii aan wada qiimeeyay dhammaan bulshada intan uun circulation-ka ku jirtay kusoo noqnoqonaysa iyo intii hore aanu ugu tacabnay dee wax Soomaaliland ilaa imika halkii aanu la doonaynay gaadhsiiyeyna ma jiraan, wax xisbiga halkii aanu la doonaynay gaadhsiiyeyna ma jiraan. Marba markaasi dambaysan waxaad moodaaba inay hoos sii socoto, kasii liidanayso moralka ummadda iyo bulshaduna ay hoos sii dhacayo. Marka dee talo kale oo loo rogaa ayay ila tahay, inkastoo aan isleeyahay one time chance dambe gobol Soomaaliland kii u dantahay in ilaahay ina siiyo ah raadi kaana hadday xataa xisbi kale ila gelayso inaan ka raadiyo waan ka tashan doonaa insha allah hadii alla ka dhigo.